وزير كحجين كحفيز كمارين تقترها مصيبة ينك الدول الدجان كالصومالي دا عاد فتح محمد عبدي أو قار كميد أهور باهين تكل أحد ليه حفيز كيس أي شيء إن واحد صادش هودا إدل كيوكو وجيز كأفريقيا وأي شيء إن إلا في اليورو بحلس كوا صويا لان كرا فتح هذا حالس جلين كرا دات إيه الدنيا با قارهان وحو شيء إن جوبها أي مران وبيدا أي كدكتور نادان حالس تفتح هذا كرشا روب كلا في ليه إن دان دوان maanta waxaan rabnay inaan la wadaagno fariin digniin ah laga bilaabo maanta ilaa iyo 5 May waxay qolyahan saadaasha hawadu nala wadaageen in ay roob culus ka daayaan deegaanka gaar ahaan koonfurta deegaanka oo gobolada Dhaaw iyo Liiban iyo Afdheer iyo Shabeelle ay ka mid yihiin si gaar ah gobolka Shabeelle ee roob ugu badan doona say qolyahan sheegayaan saadaasha hawadu ilaahay ba garan soo noqon doono laakiin inaan waxaan rabnaa in kulligu faa'iido ba noqon haddii roobku daana waa arrin wanaagsan oo iyadoo laga taxadaray dadka ka taxadaran roobku do hadii uu nadiin oo sida cadadka ay sheegayaan uu nadiin oo si caadi ah noqono kulliga taxadarku waa arrin muhiim ah oo diinta inaan faras in la taxadaro marka in laga taxadaro goobaha biyo mareenada dooxooyinka dhulka joogiisu hooseeyo agagaarka wabiyada digniin aanu dareenna dhamaan guud ahaan deegaanka gaar ahaan goboladan ay wabiyadu maraan web Dhaaw iyo Shabeelle ay maraan oo Afdheer Liiban Dhaaw iyo Shabeelle iyo goobii kale ee guud ahaan sida deegaanka bartamaha iyo maartay iyo koonfurta deegaanka iyo bariga intaba roobku ku sheegayeen sidoo kale waxa uu wasiirku ka warbixiyay waxyeeladii uu geystay roobabkii maalmahan ka dhacay caasimada iyo guud ahaan gobolada deegaanka kuwaas oo geystay qasaaro naf iyo maalba leh roobku habeenka dhawayd ka dhacay jigjiga saameyn buu geystay xaafadaha 10aad iyo 16aad buu badnaa roobka magaalada mooda ahayn goobo badan oo magaalada una si biyo dhig yar uu ka hawa jirtay laakiin dad xawli oo badan wuxuu ka dhacay roob badan oo dad xawli ah uu ka dhashay yaa wuxuu ka dhacay qaybtan maartay 10aad iyo xaafadaha xagga madaxtooyada wadadan wajale iyo xagga jaamacadda marka waxyeelada uu geystay ilaa hadda wax dhimasho ah iyo ma hayno xogaa dadadu dhaadhaac iyo rafuud ma yeelan wax dhimasho ah oo bilaa adan ma hayno laakiin khasaare wuxuu geystay guryo badan iyo dadkii ka galay meherado u badan jibriga waxaan gura jibriga iyo adhaabayga wajale meherado ku yaalo far badan aad buu galay marka hanti taalay oo raashino u badan oo sonkor iyo bariis iyo xawno caas oo qoyi ba jirtay oo aan la isticmaal karin marka khasaare wuxuu geystay hooy iyo mid ganacsi labada uu geystay dhinaca kale degmooyin oo roob ku badnaayeen ba ka jiray oo daadad ay ka dhasheen oo horey daad u lahayn jirna oo gunagada ay ka mid tahay xoolo far badan oo yaa ku dhintay oo iyagana reportoodii aan ka soo natay degmada Raaso oo kale iyagana xoolo far badan iyo waxbuu ku qaaday oo khasaaro gaarsiiyey khasaaro bilaa aadan oo 4 caruur ah oo isku qoys oo iyagana ku dhintay baa jira habeen hore iyo hayd meesha la dhaho maartii qabri dahar magaalada qabri dahar iyadana shalay roob ka daayay ilmo ku dhintay waxyeelo meelo u dumiyey oo xafiisyada ay ka mid yihiin noolka magaalada iyo xaafadaha inta badan xilliyada ay roobku da'aan ayay saameyn nololeed ku yeelataa dadka ku nool magaalooyinka ay maraan webiyada Ismaaciil Yasiin Star TV Jigjiga.